السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعدتي شرفتي قيمة هي غاية بن سود وهذا إن وولالكين وصاحبكين وقدميهني أو هني هي برامج أذ في سبضن أو أن ربو إن باي إبكل كونفرق البيت إي عود ياردي جكتا إن هدو إلهي راذو إن برامج دو وكال حساس بديهين أو هم een abdullahi qasim barre oo ku jeeda waxaan rabaa caawid diyaaradeeda waxay taagan tahay magaalada baydhabo haduu ilaahay yiraado hibo sheekhu soo dhow walaashay macaanto hibo alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh afaysan saciid ali walaalkay macaan oo ku taaganahay mumtaas alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh abtiyare oo ku jeeda abtigay hibo walaashay macaanto soo dhow mid lamida barre garaad soo dhow aw diyaaradeedu waxay joogtaa konfur galbeed asaabay fiidiyowga la share gareeyo waxaan rabaa caawa baaqay ku soobsan yahay dhalinyarada konfur galbeed aqoonyahanada een maanta waxay u baahan tahay konfur galbeed badbaado salaam gobeed umar saaqi walaalkay macaane barre fiidiyowga la share gareeyo walaalkay salaam sare milyoon cali walaashay macaanta soo dhawow bar yare graad soo dhawow walaalkay macaane umar abdul qadir daahir soo dhawow maxamed cilmi soo dhow caawa diyaaradeen waxay joogtaa konfur galbeed caawa magaalada konfur galbeed waxaa ka jira arrin aada iyo aada xasaasi u ah oo shacabka soomaalida ay dhagahayaan pliis waxay ka codsanayaan fiidoga sheergareysiin baryahan barnaamijyadeedu waa inii badiyey lifekaygu waa inii badiyey maadaama dadkii ay dhaheen gudoomiye lifekaagii iyo barnaamijyadaadi waaweynay dadkii ugu xirnaa brofesorada raaxo abto walaashay macaanta soo dhowow abuu macalin soo dhowow sanay og soo wacaya hadduu ilaahay raado barnaamijka noo bilowmo caawa baydhabo miyay ka shidan tahay saaxiib haa baydhabo maxamed cilmi caawa wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in saacadaha soo socda ama briso hadduu ilaahay dhamaado la filayo in gudoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed uu iscasiilo sida wararkii iyo dadkii ugu dambeeyey ama halahayntii magaalada aan joogno ama fadhikudaradii dhalinyarada caawa la hadalhayay waxaa magaalada caawa makhribadii cumro kusoo wacaya hadduu ilaahay raado baraada fiidoga ha noo shidmo adigoo raalliya haddaan soo galay ogsoo wacaya xasan cabdi keliya caawa waxay ka shidan tahay hadduu ilaahay raado reeb baydhabo milyoon cali waa lagu sheegayaa baydhabo waxay ka jirta reeb baydhabo qofkii afeelay ku hadlahay lambar ko waay taas laba cali isma weydiinayso caawa diyaaradeedu waxay joogtaa baydhabo hadduu ilaahay raado waxaa galabta iscasilay guddigii doorashooyinka ee koonfur galbeed 15 xubnood ee ka koobnaa guddiga iyo gudoomiyahoodii waxaa ka jira khilaaf aada iyo aada u weyn. Ilaahay waxaan ka baryayaa in reeb baydhabo nimcada iyo nabadda ee haysta in ilaahay u siyaadiyo, ilaahay mid dhibaatada ka bixiyaan oo ilaahay u keeno. Reeb baydhabo waa jecelahay asxaab badana friends lahay facebooka, asxaab badana magaalada isla joognaa oo dumar iyo haween hoyooyinka ugu tirada badan ay ka qayb qaatay caawinaada dadka waxay ahaayeen dad kasoo jeeda koonfur galbeed. Waxaan leeyahay maasha allah milyuun waa lagu soo qabanaya, milyuun diyaar noqo waa lagu soo qabanaya. Maasha allah dayrow waxaan rabaa marka abu macalin maasha allah waxaan rabaa caawi in asxaabtayda aan qiimaha qaayaha badan aan iraado fiidoga hala sheer gareeyo caawi magaalada baydhabo baabuur hadhihiin hadhihiin aqoon yahano saacadaana ina hadlayo sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan shir albaabada ka xiran ayay leeyihiin aqoonyahanadii culimauddiinkii madaxweynihii koonfur galbeed Sharif Sakiin. Caawa xaaladu marashaa raaxi maasha allah qofkii aad taageersan tahay waa ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa markii inaad fiidoga sheergareysiin waxaan leeyahay reeb baydhabo qaraxyada ilaahay hortayna ka ilaaliyo. Markii ay doorashada lagu loolumayo waxyaaba badanaa dalka jira ayaan dhiid waa aragteen meelihii dadku iskugu imaanayaan la qaraxiyo ujeedka laga lahaa waxay ahayd in dadku ay kala cararaan oo doorashadaas koonfur galbeed ay dib u dhacdo. Maxaa la dhahaa qaraxyaha ay dadku qaar ay filan karaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in horta qaraxyada uu ilaahay ka badbaadiyo. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada ammaanka ee koonfur galbeed inay ka hortagaan falalka amni darrada ku ah horumarka iyo koonfur galbeed.
arintaas aan kala hadlo asxaabteyda in ay baydhaba arinteeda ay arin xasaasi aad u maraso, ayna fiicanta in faraha lagala baxo sida dadku ay sheegayaan. Faisal Saciid Ducaale, qadka ka xuna umalayna Faisal Saciid Ducaale. Faisal Faisal maxaa ka qaldan muraada taleefankaaga, maxaa ka wax ka qaldan yihiin? Salaan sare walaashay macaanto. Marka waxaan leeyahay ilaahay dadkaas bay dhaba habaadu sheer garay. Faisal Saciid Ducaale sadhow, assalaamu calaykum. Qadka ka xun umalayna qadka ka xun. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arinta baydhabo. Waxaan leeyahay horta marka hore reeb baydhabo nabadda iyo barwaaqada Allah inii siyaadiyo, qaraxyada iyo dhibaatadana Allah inii ka qaado, gaajada meesha ku jirtana Allah inii kugu bedelo, mid dadka samato bixiyana Allah inii keeno. Laakiin waxaan leeyahay siyaasadan marba dhinac isku riixaysa, horta Allah inii ka badbaadiyo. Xasan waa ku salaamay. Reeb baydhabo waa dadkaygii, waa asxaabtaydii, rag badan ayaan saaxiibo ku leeyahay. Hadduu ilaah yiraahdo pliis video hala sheer garay asxaabay. Waxaan rabaa maasha allah nuurto kaabok soo qabanaya cumar. Hadduu ilaah yiraahdo wax yar video ha noo shidmo. Dadka labaadan ka dhigay hadduu ilaah yiraahdo video ha nala shidmo. Marka waxaan rabaa arintan aada iyo aada xasaasi u ah oo ii sheeg baydhabo oo la leeyahay guddigii doorashooyinka waa iscansileen. Xaggee loo wadaa baasha, xaggee baasha loo riixayaa? Waxaa lagu leeyahay lafta goreed maanta ayuu iscasilay oo xilkii taliyaha niisa uu ka degay. Weli lama sheegna inuu xildhibaannimadiisii ka tanaasulay, laakiin sida tasuurka cad inuusan xildhibaan noqonayn mar hadduu uu isku sharaxo madaxtinimada Koonfur Galbeed oo uu xildhibaannimadiisaas ku weynayo. Marka waxaan leeyahay asxaabay bliis fidoo hala sheer gareeyo. Wax kale uma soo gelin. Waxaan rabaa inaan iraahdo reeb baydhabo ilaahay mid inii samato bixiya, mid dhibaatada inii ka saara, mid horumar iyo cadaalad iyo amni inii sameeya in ilaahay oo inii keeno. Waxaan la hadlaa xildhibaanada Koonfur Galbeed. Maanta dadka Koonfur Galbeed sumcad haddii lacag laynii siiyey, dadku waxay leeyihiin lacagaa la siinayaa, lacagaa loo qaybinayaa, dadku waxay leeyihiin arrimo siyaasadeedaa gacanta kula jira, dadku waxay leeyihiin dad ayaa gadaal ka riixaya, dad ayaa dad riixayaan. Waxaan leeyahay arrimahaas reeb baydhabo waa ku salaam walaalkay macaane Maxamed Bulag Cadde. Marka waxaan leeyahay asxaabay bliis fiidoo hala sheer gareeyo. Wax kale uma soo gelin. Waxaan rabaa inaan reeb baydhabo iraahdo horta marka hore ilaahay amni hayni siiyo, qaraxyadan laynii maleegaa in Allah inii ka badbaadiyo. Cadow badan aan ku hasnool, dad badan ayaa raba inay dadka samato ay baabi'iyaan oo inta yarta hoteelada la qarxinaya, maqaayadihii dadka laga qarxinaya, dadku afar qof shan qof inay meel fadhiistaan lama ogola. Marka waxaan leeyahay ciidamada ammaanka ku dadaala amniga baydhabo si dadka iyo dadka masaakiinta u nabadgalaan. Waxaan kaloo farin u dirayaa maraaqyada reeb baydhabo, ugaasyada, aqoonyahanada, ganacsatada reeb baydhabo. Waxaan leeyahay nin laga soo diray meel kale waxba inii tari maaya, nin lacag baabuur qufulan wata oo aan lacag uusan soo shaqaysan oo wato uu rabo inuu ku noqdo madaxweyne. Waxaan leeyahay arintaas ka dhiidhiya. Xasan Shiikh ayaa lacaga bixiyey oo aada u tiro badan oo laga cunay boqol iyo konton kun oo doolar laga cunay baarlamaankii ee Soomaaliya hore, sida ay dadku sheegayaan. Haddana xilkii wuu ku waayey oo farmaajo ayay doorteen iyagoo lacagii cunay. Waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh ee Koonfur Galbeed, ciddaa rabtiin doorta, may lacagtaa rabtiin cuna, laakiin doorta mid dadka. Marka waxaan leeyahay lacagtaa rabtiin cuna, dadka reeb Koonfur Galbeed oo dhan way in fiirsanayaan. Berito magac iyo masiibaan la tegi doontaan hadduu ilaah yiraahdo. Adduunkan xildhibaano oo baalkii dhaxala ma jiri doono, codaa ku heshay cod kale lagaga qaadi doonaa, laakiin taariikhda baal mugdi ka geli doontaan hadduu ilaah yiraahdo. Lacagtaa rabtiin cuna, oo mayna dhahayaan lacagaha cunin, laakiin codku ha ahaado mid dadka iyo dadka dan ugu jira, mid dalka iyo dadka dan ugu jira ahaada, laakiin mid laynii soo diray aada u jeediin. Been maynii sheegaayo xildhibaano badan ee dowladda Soomaaliya ayaa intii lacaga laga cunay iyaka u tartamaya kursigaas ayaa dad kale kusoo baxeen oo gabdho iyo wiilo dhalinyaro ay kusoo. Marka waxaan leeyahay pliis asxaabay fidoog hala sheer gareeyo.
إلهي waxaan ka baryaynaa in reeb bay dhabo ama reer koonfur galbeed in إلهي horta dhibaatada uu ka saaro een doorasho xalaalna ay meeshaas ka dhacdo een gacmo shisheeye siyaasiyiin dhibaatooyin badan ayaa dabada ka riixaya laakiin waxaan leeyahay إلهي aan u barino oo aan dhirahno reeb bay dhabo ama reer koonfur galbeed nabad iyo cadaalad iyo sinaan allah ina siiyo anigu ismaaciil ahaan waan taageersanahay waa meesha keliya aan rajaynaya inaan tago sanadka soo socda hadduu ilaahay iraado oo dhalinyarada koonfur galbeed iyo ciyaartooyda koonfur galbeed aan kula ballansanahay hadduu ilaahay iraado waxaan rabaa inaan tago reeb bay dhabo burwaaqa oo garoomadu dhismeen madaxweyne cadaalada doortay anigu ma dhahayo qofkaas doorta laakiin waa iga taqaaniin qofka aad dooranaysiin anigu hebel inta hadda isharaacday anig ismaaciil ahaan ninka bay dhabo ama koonfur galbeed dan ugu jirto waa aqaanaa kaas doorta in leh waa iga aqoonsantihiin waa ogtihiin midka danta iyo dalka iyo deegaanka u ah faa'iida doorta laakiin nin lacag wad oo ku yimid lacag uusa shaqaysan shalayna suud aan qaadan jirin oo ka muuqata duruuf iyo dhibaato ayaa lacag loo soo dhiibay wata oo raba inuu xildhibaanada iyo dalka ku gato waxaan leeyahay reeb bay dhabo guuleysta waxaa inii rajeynaa koonfur galbeed insha allah madaxweyne samato bixiya waxaan leeyahay madaxweynihii hore ee koonfur galbeedna waxaan leeyahay Shariif Xasan taariikhda maal baal ayaad ka gashay oo heerkan maanta koonfur galbeed adigaa soo gaarsiiyey koonfur galbeed in garoomadeedii iyo horumar ay ku tallaabsato ayay marasaa cabaas kuma dalbana kaamerada adigoo maasan kaamerada kuma dalbana marka waxaan leeyahay please videoga hala sheer gareeyo maanta bay dhabo reer koonfur galbeed meesha ay joogto meel ka wanaagsan la rabaa in la geysiyo waxaa la rabaa in wadooyinka ka xiran koonfur galbeed oo dhan wadooyinka ama burcada ahaato ama al-shabaab ahaato nin wadooyinkaas fura oo dadka iyo gaadiidka isku fura dadka gaarsiiya beerleydii nin oo u ah ehel deegaanka doorta laakiin nin berito madaxtooyada soomaaliya soo aaday madaxtooyada soomaaliya nin berito soo aaday oo kasoo tegaya deegaanka ha doorarina ilaahayn ku dhaariya xilimaanada sharafta leh ayaan leh maanta waxay u baahan tahay koonfur galbeed badbaadi u baahan tahay waa inaa badbaadisiin waxaan leeyahay ciddaa rabtiin lacag ka cuna xildhibaanaad tihiin cid inii diidaysa male kan lacag ka qaado kan kale lacag ka qaado laakiin sii codka midka danta dalka deegaanka wuxuu tiray waxaan ka codsanayaa please inaa videogaasi share garaysiin please waxaan ka codsanayaa cabaas hana please kulligan waxaan ka codsanayaa videogaas share garaysiin waxaan fariinta u farayaa dadka lacaga ay soo shaqaysan raba inay deegaanka ku baabi'iyaan oo dadka isku diraan waxa maanta kalifay in guddoomiyihii guddiga doorashada koonfur galbeed uu iscasilo that's not easy wax easy oo dadka soomaalida xataa u cutami kara maaha wax macquula maaha in guddoomiyihii guddiga doorashada oo intaasoo bilood soo waday oo maanta heerkaas gaarsiiyey oo u sameeyey doorashada qofka galaya hadday dumar tahay hadday nin tahay shuruucdaha laga rabo inuu qofka soo buuxsho guddigii sameeyey absolute mito maanta waxay arkeen in meesha aysan waxna jijaa kasoo socon waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu waxaan leeyahay marka reer koonfur galbeed abrajunity haysatiin maanta fursadda maray inay soo martaan waxaan ugu baaqayaa galmudug waxaan ugu baaqayaa puntland waxaan ugu baaqayaa gobollada dhan waad aragteen calooshiis uu shaqayste soo maray dadka deegaanka aan waxna u tirin dad ehel u ah diyaarad dad ehel u ah madaxtooyada soomaaliya ha dooranina mid doorta ehel u ah deegaanka nin furaayo iskuulo nin horumar iyo jaamacado furaaya nin keenaya isbitaalada muqdisho in laga maarmo in isbitaal weyn loo furo dadka deegaanka koonfur galbeed dadkaas la geeyo deegaanadaas haddii qaraxyo ka dhacaan haddii dilal ka dhacaan ciidamada deegaanadaas u dagaalamaayo in lagu dabiibiyo laakiin ha dooranina mid berito inuu kugu soo celdhahaya diyaaradan soomaaliya ka diraya qaraxyadii ama dilalkii ama dagaaladii deegaanada koonfur galbeed lagu safeynaa ciidamadooda xamara loo soo qaadaya waa ayaan daro waxaa la rabaa ciidankaas in gurmad bay dhabo lagu geeyo oo isbitaalkaas hore laga saxeeyo oo isbitaalkaas noqdo isbitaal hay-ado ay ka shaqeynayaan iyo aqoon-yahano koonfur galbeeda please waxyaabaha bay dhabo caawa ka socda wax loo dulqaada kara maa in guddoomiyihii baarlamaanka uu socdaha soo socda meesha ma lagu kala tegayaa marka dadka meesha ma lagu hortegayaa please videoga sheer garaya asxaabay 55 qofooda in daawanaysa 55 kale hayn soo gasho please qof walba waxaan ka codsanaya hadda inuu videoga sheer garaya intaa ilaa hadlay
war haddii guddoomiyihii baarlamaanka koonfur galbeed uu iscasilo, ininkaa in weydiinaya, haddana uu iscasilo guddoomiyihii guddiga doorashada, xagee la socdaa marka? Meesha siiri maa laga soo bilaabaa? Meeshaan dadaa soo gaarsiiyey ama ha xumaado ninkii soo gaarsiiyey ama ha fiicnaado, waxaa la rabaa in laga sii wado. Waxaan leeyahay dadka koonfur galbeed waa ka daalin dhibaato, ardo jaamacadle soo dhow walaashay macaanta waa ka daalin dhibaato iyo burbur. Hadda deegaano badana waxay ka jiraan baahi, deegaano badanaan rabnaa inaan booqano aniga dhalinyarada koonfur galbeed hadduu ilaahay yiraahdo, oo aan caawinaad iyo baco iyo aan dad masaakiina aan leefaf intaan kusoo caawino, aan caafimaad iyo waxyaabahaad meelahaas looga qaban waayo inaan wax u siyaadin ayaa rabnaa. Laakiin ma rabno in horumarka ay dhalinyarada koonfur galbeed tiirsanayso in dibna lagugu celiyo burbur siira ama meel siira laga soo bilaabay. Maanta waxaan leeyahay koonfur galbeed opportunity haysteen, please videoga share garee asxaabay, please marka ina codsada horta videoga ii share garee, anaa cod inii ahaya. Min maanta laga soo gamay meel oo berito markii la doorto oo loo caleemo saaro oo la yiraahdo madaxweynihii koonfur galbeed waxaa ku guuleystay hebel hebel hebel, saddex beri kabacdiina madaxtooyada soomaaliya tegay oo aan deegaankiiba ka warhayn, saa damana u duulay Khartuum, saa damana u duulay Ingiriiska, saa damana Mareykan u duulay, war caawa deegaankii lagu dooray. Waxaa la rabaa inaad doorato wasiiro kula shaqeynaya oo aad dadka deegaanka ah, oo aad leedahay waa in meeshan marka ugu horeysa caafimaad iyo amni la helaa. Horta marka ugu horeysa caafimaad iyo amni dadkan deegaanada, in caafimaad la gaaro degdega, in beeraleyda loo furo. Waxaan leeyahay dadka baydhabo qasay asxaabi bliis fiidoga la sheer garay, dadka baydhabo qasay anigu hebel hebel ma dhahayo, laakiin caalamkana way og yihiin, ummadda soomaaliyeedna way ogtahay. Waxaan leeyahay dadka deegaanka koonfur galbeed qasayow, war maalinta adduunyana waa lagu xisaabaya, maalinta aakhirana waa lagu xisaabaya. Adduunkiina ummadda soomaaliyeed meelaad uga taalla, aakhirana camalkaagii meel ku yaal. War dadkan baahida iyo dhibaatada intaasoo sare u ahayd nabadiidka deegaankaas oo laga xoreeyey, oo maanta wadooyin iyo nabad iyo barwaaqo iyo ganacsi iyo iskuullo ku haminaya, dib ha u celin. Iska daa, dalkaaga ka dooro dhibaatada. Maanta waxaan reer baydhabo leeyahay ama reer koonfur galbeed leeyahay, war maanta gacantiina ku jirtaan culimadiinka, aqoonyahanada, malaaqiyada. Waxaan leeyahay doorta mid ehel u ah dadka iyo danta. Aniga kaasaa dan iyaha, ma taageeraya shaqsi, ma taageeraya hebel, anigoo og inta hadda isharaxday sida ay u kala wanaagsan yihiin ma carabaabaya. Laakiin waxaan leeyahay reer koonfur galbeed, please videoga la sheer garee. Waxaan leeyahay laga daayo faragelinta lagu hayo koonfur galbeed. Waxaan codsanayaa, oo aan ka codsanaya maaha aniga, dowladda Soomaaliya ma ka codsanayo, waxaan ka codsanayaa culimadiinka, aqoonyahanada, malaaqiyada koonfur galbeed inay og dantooda gartaan, oo dadka ku haya dhibaatada, oo lacagaha wata, oo dadka kala gadaya, oo isku diraya, oo balaayada qasaya, diida at least xataa dalka soo saara. Naga taga dhaha, idaacadaha fadhiista kuma doorana dhaha. War maanta lama joogo xilli ama Mansuur Roobow iyo mid madaxtooye laga soo diray iyo koonfur galbeed uma baahna maanta. Maanta koonfur galbeed waxay u baahan tahay in qof cadaalada oo dadka deegaanada samata bixinaya, amnigii iyo caafimaad ka shaqeynaya, wadooyinkii biyo furay, dadka beeraleydana biyo iyo hubooyada u geenaya, kaas ayaa dan ugu jirtaa eemaha mid la soo gamay iyo mid hore dadka u laayay. Maanta uma baahna xilli maanta Abu Mansuur Roobow iyo dadan ogahay ay sharaxaan, wallahi uma baahna koonfur galbeed. Koonfur galbeed markii dalku uu nabad noqdo, dalku markuu nabad noqdo oo deegaanada ay nabad noqdaan, oo ciidamadii iyo la helo baabuurkii ka baxaya xamar inuu habeen dambe u hooyinaa baydhabo markii la yiraahaa Abu Mansuur Roobow soo sharo. Laakiin maanta uma baahna dalka. Waxaan aaminsanahay arrimo siyaasadeed ayaa meeshaan laga leeyahay, arrimo siyaasadeed ayaa la rabaa in deegaanka lagu burburiyo, dhibaatada badan laga soo maray. Waxaan ugu baaqayaa inay dadka koonfur galbeed tashtaan, ayitiinkeed inay ka tashtaan, meeshii aad shalay ka timaadeen waa ujeediin, iyo maanta meeshaa joogtiini war tashta ilaahayn ku dhaariyey. Asxaabey fiidoga la sheer garee please. Maxaan ii sheegayaa sharka? Waxaan rabaa inaan iraahdo farigelinta dadka ku hayan koonfur galbeed ha ka joojiyaan. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, cid walba oo idaawanaysa ama idaawan doonta, inaan iraahdo dadka koonfur galbeed ha laga daayo dhibaatada. Anigu shaqsi ma carabaabayo, nin xil u ordaayo ma carabaabayo, laakiin waxaan leeyahay war dadka lacagaha la ordaayo waa taqaaniin koonfur galbeeday, war ayatinkiina ka tashta. Maamul walba waxaan leeyahay
cidda laynii doortay, cidda imaan jirtay, cidda lacag ku imaan jirtay waa ogeedeene. Lacagihii laynu ku sameeyeyna maanta waa laynu ka ceshtay. War la la imaada nin in samata bixiga mutaraasaye aha brotherkiigii habi wanaagsan dhammaan adii iyo asxaabta reer muqdisho waad salaamaya. Waa kaa qaan walaalkay macaane, haye maxaa kala socotaa barnaamijka iyo ama koonfur galbeed caawa? Wallaahi brotherkiigii horta iyaho caawa, inkastoo aanan maxallahay websaydyada aan aad u sii gelgelin, laakiin xoogaa waxaan dareemaa in caawa xiisad halkaas ay ka jirto, oo xitaa guddigii doorashada oo magaalada Baydhabo guddoonkii loo qorsheeyey xitaa inuu iscasilay waa maqlaayey. Marka in mawduuca caawa arka shir laysa albaabadu xiran yihiin ay leeyihiin malaaqiyadii iyo maamulkii baarlamaankii oo saacadaha soo socda ama beriyo dhan la filayo sida la hadalhayay inuu guddoomiyaha baarlamaanka uu iscasilay. waa saxan tahay. Amiin calaykum walaalka salaam. Ismaaciil aad u maasan tahay horta. Siyaasad waxa waaye magaalada Baydhabo maalmahan oo dhanba waxaa ku wajahnay musharixiin badan oo u tartamaya xilkaas madaxtinimada. Haatan waxaa muuqanaya sida ay wax u socdaan, si la rajaynayo ama wixii marka horeeta laga rajaynayo wax ka duwan aa moodaa inuu hadda kasoo socdo, ma fahanti? أمير عليكم السلام سفيان محال سلاذة مركة أريقة يا قصة يا هذا السياسة أهان أواجه هور لسه عطي وعاوك هذا لسه عن كلية آد مغشي إن قد جي دور شلو بس عزلي يا سلاذة هاي كونفور قلبيت سياسة أهان إيو قصة يا دان السياسة دي يا سلاذة هاي وعاد شخصيا آد عربابي كرتا والله كلي هذا أنا ما أدري كرو شخصي هبل على كونفور قلبيت قصايو، شخصي هبل على مصلحة ضد كتلنايو، يعني سيجار وما برت ما بيتسن كرو، لكن أنا وحن آمسنا هاي سياسيين ت مجا سياسيين تمرول بكل ومنايو محلها دنا جار أيجو أي وطن هذا أنا سيجود عصو بندق هاي أركتزو دكو عبر هاي محلها يعني maxaa fikru haysaa marka haddaad ahayn maxaa dadka ugu baaqsaa ee koonfur galbeed? Walaalkay waxaan leeyahay marka in asxaabtayda please fidoga la sheer gareeyo, wax loo dulqaado kara maaha in deegaankii intaasoo sano laga soo shaqaynayay lagu celiyo siro. Waxaan leeyahay koonfur galbeed dhiiga ku daatay, dadaa usoo halgamay, dadaa dhibaato badan kasoo maray. waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed ee idaawanaysa ama idaawan doonto, waxaan leeyahay war ay tinkina ka tashta koonfur galbeed baahan tahay. Cumar saaqiray Ismaaciil waa ku salaamayaa marka hore dhammaan asxaabta Facebook aad taageerayaashaada ah 194 ku salaamayaa saaxiib, waa mahadsan tahay barnaamijka caawa soo gudbisay. Kulli waad dareemi kartaa siyaasadda saaxiibtinimo joogtaa male, laakiin dan joogta ayay leedahay, ma fahantay? Waa gartay. Maxaad kala socotaa adiga maadaama aad nin baraha bulshada aad u isticmaala aad tahay? Cabaas saaxiib kamerada kuma dalbana, mar kalena waa kugu celinaya. Maxaad kala socotaa siyaasad ahaan hadda maadaama guddigii doorashada is casilay, guddi dhowr koobilood soo shaqaynayay oo soo saaray dastuur oo soo saaray wixii doorashada looga qaybgelayay inuu qofka muwaadin yahay, inuu qofka yahay nin deegaanka u dhashay, inuu qofka yahay qof aan dembi gelin shuruucihii dadkii soo saaray oo doorashada maanta la filay hadday is casileen. Maxaad is leedahay doorashadaas sababahay isku casileen? Ismaaciil waa maadsanta horta Soomaali horey uma maada waxay dhahdeen nin dooran doorta waxa u tiriyeen dadka taxawudin baajisay, ma fahantay? Axmed oo kusoo wacaya si fiican bliis asxaabi fidoga la sheer garay aye marka hadda calaa intixaan ninka dooran waa dareemi kartaa, qofka barnaamijkaasi soo abaabulan waa dareemi kartaa, qorshe isku casiliyana waa dareemi kartaa. Si fiican siyaasadda haddaa ku dhex jirto in badan oo bulshada aad la socoto, dadka siyaasiyiinta wax badan ayaa ka faa'iideysaa, wax badan ayaa ka ogaanaysaa, waxaa noqon kartaa nin siyaasi ah oo kor kala socda siyaasadda mar walbo, wax walbana saadaali karo. Si fiican saadaashii anig waxay ila tahay inuu soo laabanayo ninka hadda madaxweynenimada haysto oo koonfur galbeed inuu dib u soo laabanayo ayaa aaminsanaa maanta markay iscasileen guddigaas. Ashrafi Sakiin, sidaas waa dareemi kartaa maadaama dadka adi waqti hadda guddiga doorashooyinka waqti aa la dhisaa, jaanis ha ku baxaayo, waqti fara badan ha ku baxaayo,
dibaa la isku qabsanayaa, siyaasaddu way sii fogaayay, 3 bilood 2 bilood dibay u dhacaysaa. axmed cabdisalaam wuu sheegay, waxaan ka dambeeyay dhaa shariif istakeen inaysa cazilaan isagaana 100% loo badan inaanu soo noqdo ku yiri, waa fikirkiisa, waana ma aad aad u mahadsan yahay. waad dareemi kartaa Ismaaciil, haddaad tahay nin aday bulshada la socda mar walbo, siyaasadda hadday aday ay ku soo food leedahay, maxaa kala socotaa taliyihii nisa lafta gret aana xildhibaan ka tirsan dowladda soomaaliya inuu iscazilay maanta uu ka tanaasulay xilkii uu dowladdu hayay, dadkuna ay leeyihiin maadaama uu xilkaas ka tanay oo istaaba doorasho isku sharaxay xildhibaanimadiina waa ka tegay, isaga wax saameyna ma ku leeyahay. Lafta gred maaha saaxib ninka taliyihii hore ee nisa ee soomaaliya, waa Xuseen Cusmaan Xuseen, nin la dhaayo oo ka tirsanaay baarlamaanka Soomaaliya. Ninkaasina waa weli casiraadiisa lama shaacin, laakiin lafta gred waa nin ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya oo aad loo yaqaano, laakiin qof walba way dareemi kartaa inay xilligani ay tahay. Haa, laakiin ninka keliya oo la isdhihi karo Shariif Sakin wuu cariiri karaa waa ninkaas, laakiin ogow ogow siyaasaddu way isbedeli kartaa. Ninka lahay Mukhtaar Robow, Mukhtaar Robow ninkoo taageero lafta gareed iyo Shariif Sakin ayaa soo baxayo. Waa garta oo casilada oo Shariif Sakin laftigiisiyaaba meesha carcar weyn ku leh. Shariif Sakin nin siyaasi ah oo dowladda Soomaaliya xitaa siyaasadeeda loolan weyn kula jiro waaye, waqtigii Jawaari la bixinayay waa la socotay sidai Jawaari uu ula dagaalay saaxiib. Ninkaas waa nin siyaasi oo banaanka ku dhacay, libaxna lama maahan. Absolutely. Marka waqtigii Xasan Sheekh oo la doortay nin inta uu Shariif tiriyo wuxuu dhahay nin dooraan doorta axow tiireen dadkaas axow diin baajiiseen. Sax, nin dooran maxaa doorta dadka u dambaysayn si fiican. Marka nin dooran doorta axow tiriyeen waa marka ninkaasi nin banaanka ku dhacwaa. Marka dadkan waqtigii lacag leeq dhumaay maale Ismaaciil, nin banaanka yaalwaa Barcelona ninkaas xooguba oo meesha ama aad uu ninkaas ugu weynyahay maadaama, laakiin hadda caawadana kula hadlay uu shir u socdo guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed iyo odayaashii oo sida ay dadku ay leeyihiin laga yaabo inuu guddoomiyihii baarlamaanka uu iscasilaba. Ismaaciil, yani hadda sheekada kuwa waxaway guddoomiyaha baarlamaanka uu iscasilaa, xildhibaanada qaarkood inuu iscasilayaan, sheeki Brinley ay noqonaysaa, dibay ugu dhacaysaa waqtiga doorashada, gadaalaa laisla aadaa Shariif Sakin haddii xildhibaanada ahayn 62 xildhibaan 48 ka mid a inuu ku yeeshto ayaa laga yaabaa. Waa garta. Halo, haa Ismaaciil. Marka maxaad isleedahay marka doorashada qaab goormaa la qaban doonaa? Hadda maadaama guddigii ay iscasileen sida dadku ay leeyihin ama siyaasadaha sidaan u naqaano dastuurku u yaalay 6 bilood oo hadda ka baxaya 8 Febraayo sanadka cusub, sidii waqtigii farmaajo la doortay inay noqoto laga yaabe oo waqtigaas ay u dhacdo. Si fiican, in 6 bilood hadda ka baxaya dib u dhacdo 6 bilood la nabeeyay ilaa 2 bilood ilaa 3 bilood ninkan uu dib u cagjiito. Axmed oo ku jeeda, maasha allah, maxaad ugu baaqaysaa marka dadka deegaanka Koonfur Galbeed, adiga fikir ahaan deegaankaas maxaad ugu baaqaysaa, yaa isleedahay doorta codkaaga adiga ahaan hadda arrimaha wallahi bila haddii la dhaho horta ragidka celis iyo rabka cabsi meel islama galaa, ma fahantay? Absolutely. Waa inaa mar walba rabbigaada aa ka cabsataa, aa ilaahayda aqoonsataa, oo ilaahay subxaanahu watacaala uu qof ku xiran aa noqotaa, mar walbana aa fiirisaa wixii adiga danta shacabka iyo dalka iyo diinta ugu jiro. Absolutely. Waa waxaan caawadan sheeganay, mid bay dhaba joogaya oo dadka samato bixinaya oo beeraha u falaya oo wadooyinka furaya oo isbitaallo iyo iskuullo iyo dhisaya doorta, laakiin mid dalka magaalada Muqdisho iska fadhiisanaaanigaan haddii xildhibaanadaas kamid noqonahay codkayga ahaantay fikirkii waxaa siisaay Mukhtaar Robow. Waa garta ninka ragga mar walba ninka ragga maaragta haduu guul iyo guuldaro hore loogu bartay guushiisa la tijaabiya inaa aragto. Soo gabagabeynaya Axmed, dadka laan jaanisiinaado mahadsan. Ismaaciil, waxaa dhahayaa kulley wixii dantiina ku jiro doorta iyo dadkaasi shacabka dantooda ku jiro. Waa mahadsan tahay Cumar, waa kaaga mahad celinayaa Saney, waa dhalinyarada Muqdisho degan. Waxaan leeyahay dadka Koonfur Galbeed ayatiinkiina ka tashta diida gacan ay shisheeye aye
السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وكفكت تليفونك عودك قاعد يقول ما سن إن محاض وركيسة حقيقة إن وركي بدهم بهذا إن دي جندة. ورنيو أنا هذا وقتي أنا أقول الله بيد وجهه ما فهمت. عودك ما هي نبرد. براد وقتي أنا أقول الله بيد وجهه سكان ما فهمت. واقرت بيد وجهك ما شاء الله. marka xogta hadda ugu dambeysa oo soo baxaysa waxay sheegaysaa in guddiga sidiisu u dhisnaanayo maadaama markii hore 26 iyo 26 uu ahaa 13 guddiga sidiisu u dhisnaanaya hadii aad no faa'iideys guddiga sacisle maanta 26 xubnood oo ka koobnaa soo ma 26 xubnood waa gartay marka hadda waxaa dib u sii shaqeynaya tiimka hore u shaqeynaya lixii labaatanka saddex iyo tobanka sacashi maalin si laba kala guddiga biri in lagu daro rabaa si ay hore ugu sii wataan shaqadooda waa gartay hore u waday oo wata nimankaas wallaahi horta tiimka hadda iscasila waa tiimka shariif ku agdhowa oo asxaabtiisa kuwa iscasila kuwa iscasila waa gartay kuwa hareen kuwa harana waa xisbiyada isbedel doonka ay ka tirsan yihiin oo meesha ka dhisma waa gartay sidee marka shariif mistakiin hadduu saraala ka ahayn ay u shaqeynayaan والله كل أسيق الدرال واقعي هاي وكل عاب ننشر السعودية ماشي شر بدنا السعودية لا بقي بقى كل أسيق دمية برلمان كلا بحنا تكسو الدرا هاي وسيد الحكومة أقوي لنا وراقلا سو صار شن إيه طبعا كاس جدي أنا شقينا ودور شدنا طبيعي طبعا كنا بعيسى لحقيقي وواحد وقت يقول ودرا يسجل يا حقيقي وزير كورة فافنت إنه صور لنا وملينا بيج كيس وكل وربحنا داية أركان سياسي شيء بس وزير خرفافين تي كونفر قلبي أديات أو عيري دور شد دي بمدعس وقت وقت يلا قلت له قري لا بحب نان دول قدرية أو برلمان قدومية برلمان كصوت دورني إنه صوم مجا عوا لقيا وكل حكت سيدا أو كل من سياسة سيدا مركا أي حلقة ونقول سادي قد جي إن شريف سكين تاجر سنة أي مشك بحين سيدا شريف سكين وقع عم تمين قد جان مشكو هري مرك مدام وياي سجى وشرح كتر سن مشرحين كله مشرح واي وماشان وحوا واتقن سياسة الصومالي وهدي اسكو افقر واي انو ماشي دقال كده واي بروبليما بلا وكر لكن هاد السيدة حكت الويلة قدي انو سي شقينا سي نفتر كيس مربي دور شد انو دي قول عادين وقت قاد وقبتو هدو كو قول السنة سي شرف لو وطر اي ما داما السي او هب يقول نغونا قدي دور شد بوابي واب كبحين او سيقو تاير سنة سيدة داد كلا او غن عيا انو دور شد سي عدالة وضان والله كلي وارين افهم لا انا دتك كلي دتك قارن هذا وحي كو شيان قدومه برلمان كان بري نفس تركيز انه ازعزل لا يابا اي كلي ادو قدومه برلمان كان ازعزل ما هي حاله مرك والله حلك كلي ودتك دتك ديغانك اي قابك او تشتان كو خيرنت مد كلي حقت اهلين وحتى بري ان اي سميدن او داش دقنك اي كو دواقي دونا ان دتك حمر اده حلوانه اي كلسونيده كلا لابتن سي حلوانه عصب لوكن marka waa soo noqday hadda xilibanadaas ku soo noqday beedow mise xamar joogan ila hadda way maqayn wax soo noqday oo magaalada ku soo noqdo ma jiraa waa gartay marka in kuwaas in kalsoonida laga noqdo ay sadan isbeedba dib ugu soo noqon oo xilibana kale sidee marka di kuwaas loo diyo dalka inay deegaanka yimaadaan sidee xilibana kale loo dooranayso waqti ma qaadanayso aad iyo aad waa ilaa iyo muddo aad iyo aad u fogay qaadanay waa qas iyo problem cusub oo haddana soo kordhay maxaa dadka deegaanka marka aad ka tirsan tahay oo aad degan tahay maxaad ugu baaqaysaa aad iyo aad waa waxa ugu baaqaya kulay in nabadda laga wada shaqeeyo kulay inay hagaagto koonfur galbeed Soomaaliya oo dhan uga jirta Soomaa ma san tahay kaaga maad ila waqtigaagii oo wiil dhalinyaro oo beedaba jooga waxaan leeyahay marka dadku waa in ay ogaadaan aad ayay xasaas u tahay wararkii ilaa galabta ilaa caawa beedhaba ka socday maadaama guddiga doorashada ay isacsileen in qaar 15 xubnood in gudoomiyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha baarlamaanka ee shir albaabada u xiriireen oo saxafadda banaanka joogan in malaaqyadii ay iyo guddigii macnaha odayaasha ahaa dhexdhexaadinta waday in ay ilaa caawa shirka socdaan in beri la filayo in gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed uu isacsilo in ay arrinta faraha ka sii baxdo in xataa xildhibaanada Muqdisho aaday police asxaabi fiido ku shargareeya matrees oo kusoo wacay adiga maasan marka waxaan rabaa in qofkii xogka haya baydhabo oo baydhabo jooga oo soo qabeynaa qofkii kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo wararkii ugu dambeeyay la hadlay oo soo qabeynaa gacan saas laakiin waxaan rabaa
aniga fariinteeda waxay tahay boorta qof mayna dhahay reer koonfur galbeedow dantiina ka shaqeeya mid dadka deegaanka dan u ah doorta. Waqtigeedu waxa la isku yeerin jiray waa dhammaatay. Haddii niman ay boorsooyin wataan ka qaata diida, weli lacag lama diidaye. Lacagta deegaankii anfacaysaa, dadkii anfacaysaa, hotelada uga baxa, lacagta aruursada keliya codka siiya. Marka sidii ay ka dhacday xildhibaano badan ee dowladdii Xasan Sheikh oo xildhibaano hore ka tirsanaa oo hadda waayey xilalkoodii, oo hebeli hebeli hebel aan dhihi karno, oo cadaad kusoo waayey, oo Hirshabeelle kusoo waayey, oo Koonfur Galbeed kusoo waayey, oo lala gembiyey lacagii intii laga cunay codkeen hore kale la siiyey. Waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh in ay danta deegaanka ka shaqeeyaan. Waxaan ugu baaqayaa kuwii xamar aadana absolutamito inaysan deegaankaba imaan, kuwa ka shaqeynaya dadka deegaanka ama dantooda ma ahayn, waxay ahaayeen kuwa loo yeero wada calolweynayaal, dantii deegaankaba ka ilmaamay. Maanta waxay u baahan tahay deegaanka in la joogo, waxay u baahan tahay xildhibaan walba inuu kaalintiisa qaato, u yiraahdo musharax walba idaacadda ma tegayay, aniga xildhibaan madaxweyne ma taageersani, hawshaada deji, tartiib ha la wado, guddiga laga wada shaqeeyo, nabadda deegaanka laga wada shaqeeyo. Laakiin in aad diyaarada iska soo raacdiin deegaankii oo dhibaato badan ay ka jirto, oo weli qaraxyadii Baydhabo ay taagan yihiin, oo dadkii Baydhabo weli magaalada Muqdisho lagu dabiibayo, in aad lacaga iska qaadatiin oo aad dadkii hilmaamtiin absolutamitomin ku taageersani, waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh oo idaawanaya ama idaawana qaar kamida waa saaxiibaday, ma rabo inaan carbaabo. Waalaikum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qaar kamid waa saaxiibaday, laakiin waxaan rabaa dadka deegaanka ee Koonfur Galbeed ee maanta siyaasadii ugu xumaa la soo daristay, waxaan leeyahay ilaah waxaan ka baryaa in beri subax aad waagin kugu baryo deegaankii oo nabdoon. Waalaikum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Leylo cabdi waa kaa qaada walaashi macanto mid lamida. Waxaan leeyahay marka please videoga sheer gareeya, waxaan rabaa inaan dadka Koonfur Galbeed ee iraahdo hurdada ka kac, waqti waa dhammaaday. Waxaan ahay aniga musharax, waxaan ka shaqeynayaa danta dadka, waxaan ka shaqeynayaa nabadda. Waa dhammaatay beentaas, waagii dadka jaranjar lagu guuri karay oo intaa idaacad fadhiisata dhihi jirtay anigoo musharaxa, waxaan cadeynaa haddii xilka aad ii doorateen, waxaan cadeynaa. Markuu dhaaranayana wuxuu ku dhaaranayaa inuu dadka xoolahooda deegaanka oo mar walba ka dhoofayo, in uu guryo ka dhisanayo, inuu Dubay iyo Hindiya iyo lacag geysanayo ayuu ku dhaaranaya. Wallahi isku dhaaranin dacad, wallahi inaad been ii sheegin. Idaacadu muxuu istaagu leeyahay, aniga waxaan ku dhaaranayaa inaan ka shaqeynayo danta deegaanka, dhibaatada inaan wadooyinka furayo. War ilaahayn ku dhaariya bal fiiriya, bal ilaahay in ku dhaariya bal qofkaas see loo doortaa. Markii beri xilka la siiyana diyaarad ugu horreysa wuxuu leeyay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Gelaan la kulmaa, madaxweynaha Kenya lasoo kulmaa, waxaan rabaa madaxweynaha Turkiga inaan la kulmo. War aaway adiga wax lagu doortay, ma Turkiya lagu doortay, mise sheeg marka hore. Waxaa tiraahdaa aniga haddaad i dooratiin, falaayada ugu badan Baydhabo waa Gelaan, falaayada ugu badan waa Itria, wiigiiba 3 falaayan sameyna. Waxaa laga yaaba markaas in cadaalad ku doortaan, iyo ninka waa nin fiican, wuxuuba noo sheegay inuu dhodhoofay, waa iska dooran. Laakiin nin been inii sheegay oo dhahaya anigu deegaanka ka shaqeynaya, dadka qabiilaadka deegaankan waa nabadeynaya, caasimada iyo Baydhabo isku furaya, trainan ka sameynaya, qarax meesha qarax ka dhaco anaa dhisaya, dadkii qarax ka dhaco dibadda u qaadaya. Waa been absolutamito, waa been meeni sheegay. Waxaad dooratiin hadda qof dooranaysiin, midka dhahaya 24 saac waa dhoofaya, xoolaha in ka samaysanaya, waa wiilkiinii, waa in ka tirsanya dacadu inii sheeg. Laakiin ha dooranna midka raba been un ka qaato. Khaalid yar waa ku jeeda, waalaikum asalaam. Please videoga ii sheergaray asxaabay. Caaw diyaaradeeda Baydhabo joogtaa, caaw diyaaradeeda Baydhabo joogtaa. Diyaaradda Baydhabo waxaan leeyahay kuwa lacagaha kasoo aruursaday Imaaraadka iyo madaxtooyada Soomaaliya ka daaya dadka Koonfur Galbeed uma baahna lacag. Dadka Koonfur Galbeed waxay u baahan yihiin isbitaallo, iskuullo, caafimaad, wadooyinka in loo furo, in ganacsigii iyo kheyraadka dib loogu soo celiyo, in loo furo ka imaanaya raashinka beledweyne iyo ka imaanaya gobollada dhexe, in laisku furo u baahan yahay. Uma baahna maanta in dadkaas lagu kor dagaalamo, in lagu hordiyo, in la yiraahdo guddiga doorashadaas xasiray, in haddana sanad kale lacago iyo been iyo khilaaf iyo kan xilka qaad iyo ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Istakiin iyo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay maanta dadka deegaanka inay ka fiirsanayaan. Wadada aada u hogaamisiin ayay aadayaan,
maanta labadiina yaa layna gaadin. Haddii labadiina layna gaado, xaaladda waa kasii xumaanaysaa dadka danta deegaanka. Maa waxaan leeyahay, hadduu Shariif Istakiin ka tanaasulayo xilka madaxweynaha uu ka tagayo, waa in uu yiraahdaa dadka deegaanka midkaana dan u ah, dadka deegaanka uu kala shaqeeyo, in midka danta uu jirto oo aan waxba loo yeerin in la doorto. Waxaan leeyahay mid saxa oo shiida doorto. Wallaahi iyo billaahi tallaahi, mid buruub ku socda, mid ciidan tiro badan ay waardiinaya doorinna, mid shaati dulufa, midka suudka wata oo ciidamada iyo dabajixada laga socoto ha doorinna. Waxaad dooratiin shantooda lixdooda midka ugu masaakiisan ee shaatiga dulufka wata doorto ee koonfur galbeedo. Berita isa aan anfacay, laakiin ninkan wuxuu aaminsan yahay in deen lagu leeyahay. Ragaa shirkada lacaga kasoo qaatay inay ogeyn, ragaa sabar loogii guri dhigtay, ma ininka og anaa inay caddeynaya, ragaa sabar loogii guri dhigtay. Waxaan leeyahay dadka koonfur galbeed uma baahna maanta khilaaf, ha laga daayo. Waxaa iskugu darsatay abaaro, waxaa iskugu darsatay xoolii oo ka dhamaaday, amni darra iskugu darsoontay, boqolkii boqol ammaanka magaalada ma la isku halleyn karo, iyo deegaanada bay dhaba keliya maa deegaanada. Warbaay iyo bakool oo dhan waxay u baahan tahay in gacanta lagu qabtay u baahan tahay, oo ciidamo nabad sugida iyo boliis militari inta laysugu geeyo, kuwa ku jira cidiyaha laga soo bixiyo oo xaafadaha laga soo saaro. Dadka waxay u baahan yihiin in mashaariic iyo cagafyo iyo loo geeyo beeraha loo falay u baahan yihin. Uma baahna maanta in lacago iyo nin buruubruub ku socda oo berita markii la doorto madaxtooyada kusoo noqonaya, mid berita markii la doorto imaaraadka lacagtiisa u geenaya. Ha dooranina, wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi, dadaa soomaaliya lacag ka samaysta. Allah u naxariista maxamed siyaad bare waxaa lay sheegay, kuma soo gaaro dowladdiisa waxaa lay sheegay hal guri inuu lahaa oo meeldo naagtiisa ciidii ku jirtay ay u dacwoonaysa in looga saaro. Dadaa hadda waxay leeyihin shan iyo lix guri ay leeyihin. Dadaa dakhli uga yimaadaa jayna iyo dubay dakhli uga yimaada oo jaa already shirkadayba ay lacagihii ay gashteen dalka. Dadaa shirkado soo dejiya alaabaha ama maacuunta ama raashidaha ama shidaalaha dadaa lacag gashtay, kuwaasaa raba hadda inay lacageen ka sameeyaan. War doorta midka wadaadka oo inni jooga doorta, midka masaakiinka doorta. Laakiin farinta inii faraay waxay tahay maanta maalintii Abu Mansuur Rowe ma joogto, maanta Abu Mansuur Rowe ma joogto. Waxaa la rabaa koonfur galbeed inay noqoto deegaanka ugu horumarsan gobollada dhexe. Waxaa la rabaa billaar ugu horreysa inay ka hormartaan la rabaa. Waxaa la rabaa inay diyaaradaha saas u degaana la rabaa. Waxaa la rabaa inaad ka hormartiin deegaanada kale, maahe ma laga rabo inaad ka hormartiin. Maruntiis bulshada Soomaaliya waa dad dalicsan. Asxaabey bliis fiido kala sheer gareeyo anigoo inu jecel, waxaan inii soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, oo aan Johannesburg u helo inaan ku xiri doono magaalada Baydhabo. Wariyaasha jooga saaxiibkay Axmed iyo muxuu aha magaciisii Cali, hadduu Ilaahay yiraahdo, oo labadaba ay yihiin dhalinyaro aad u fircoon oo ka tirsan dhalinyarada koonfur galbeed, oo aan saaxiibadana oo dhowr mar igu ballamiyay inaan Baydhabo imaado, ayaan in ku xiri doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Maadaama maantao dhan aniga aan bc ahaa, qabna aan ku jirin arrimaha aan ula socday magaaladana Baydhabo oo soo taraya oo laleeyahay guddigii Faarax Yare waa ku salaamay, guddigii waxaase casiray koonfur galbeed, guddigii doorashada koonfur galbeed Shariif Istakiin waxaa kaloo is casiray lafta gureed, waxyaaba badana isla dhex maray. Dadka ha laga daayo dhibaatada. Waxaan fariin ugu faraya ka caadaystay calulweynaha, dadka dhibaatada ha laga daayo. Wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi, wanday inaan dhaafin. Allah ha u naxariisto gabar Soomaaliyeed ayaa caawa magaalada Muqdisho lagu dilay, gacanka xaq darna ayaa dishay iyadana inaan kusoo qaato waaye eheladii iyo qaraabadii ay ka tagtana. Samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Waxaan leeyahay waxaan rabaa asxaabteeda sharaftii qiimaha qaayaha badan inaan kaga faa'iidaysto walaashay Safiyo, gacanka xaq darna ayaa dishay Allah ha u naxariisto eheladii iyo qaraabadii ay ka tagtay waxay ahayd ardayad jaamacadaha magaalada Muqdisho wax ka dhigta, waxay ahayd gabar cideeda u shaqeeda, gacanka xaq darna ayaa dishay. Waxaan leeyahay samar iyo iimaan dhammaanteen Allah naga wada siiyo. Kullu nafsin daa'iqatul mowt waay, cid walba maray dhimanaysaa. Waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto saaxiibkay kale ee magaalada Birmingham ee wadanka UK isagana lagu dilay oo wiil Soomaaliyeed kale oo isagana ku dilay. Waxaan leeyahay samar iyo iimaan eheladii iyo qaraabadii uu ka tageyna samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Aniga laakiin waxaan u sheegayaa dadku waxay leeyihin war is ilaali, whatsapp ma jirto. Waxaan aaminsanahay maalintii hooyada ay dhashay inaan maalin laygu darin maalinta laygu talagalay oo waqtiga adduunka aan ka tegay. Laakiin waxaan rabaa inaan ka tago anigoo sharaf iyo cizo
leh inaan ka tagaa rabaa mar raba anigoo been dhahay hebraal doorto inaan ogahay inuu dadka iyo hantida soomaalida dhacayo aqradeeda la gadan maa aqradeyda asxaabtaas kumanaanka hadda i fiirsanaysa oo videoga marka aan ka baxo ugiraan 5,000-6,000 oo qofood ee fiirsatay mar raba inaan magacayga iyo sharafteyda ku dilo inaan iraahdo nin tuuga doorto laakiin waxaan leeyahay dadka koonfur galbeedow ayay tinkiina ka tashta dadku waa isbarteen muqdisho doorashaa sugi doonta ciddan dooran doona waa la arki doonaa galmudug doorashaa sugi doonta hadda weli waa taagan tahay dullaan oo doorashaa kasoo socota waxaan leeyahay cid walba doorta mid dalka iyo dadka anfacaaya waan soo aragnay niman wadacalalo waaweyn oo diyaarada iska kala raaci jiray niman imaaraadka u shaqeeya waa arki jirnay niman hantiya ka samaysta waa soo aragnay waxaan rabnaa mid ilaahay ka cabsooda oo markuu koonfur galbeed xilkeeda ka tegaya uu yiraahdo maxkamadda iyo maxkamadda baydhabo iyo maxkamadda qaranka aniga intaas ayaan markaan imaanaya hanti la imid intaas ayaan la imid waxaan rabaa inaan iraahdo cabdi bidle walaalkay shariif hantida uu dhacay ma ogi adi haddaa ogtay adaa ka hadli kara anigu wuxuu dhacay wuxuu maanta haysto ma aqaano aqradeedana ma geli karo waxaan rabaa marka inaan iraahdo reer koonfur galbeed ilaahay waxaan kaga baryayaa waa inii duceynaya in mid cadaalada ilaahay ni dooro niyadiina dhista ducaysta ana waa inii duceynaya asxaabteeda waxaan ka codsanaya intay daawanaysa in daawan doonta in ilaahay koonfur galbeed nabad iyo barwaaqo iyo cadaalad uu siiyo inaan aragno koonfur galbeed oo garoomadeeda ay shidan yihiin in caasimada iyo baydhabo ay isku furan yihiin in ciidamadii iyo dadkii ay shaqeynayaan rubu maxaa ka rabtaaya waa maadsantahay saaxiibka waa soo daaday marka waxaan leeyahay please videoga sheer gareeya in ilaahay dhibaatada ka saaro dadka masaakiinta ee ehelka ee waxaan leeyahay reer baydhabona waxaan leeyahay ilaahay waxaan kaga baryayaa in barwaaqo iyo roob ilaahay inii dejiyo khilaafkan la sheegayana uu beri soo cabo roob ilaahay inii bilaabo qaraxyada in ilaahay inika ilaaliyo oo qarax damuusa baydhabo ka dhicinaya ilahay in kaga baryaya waa inii soo ducana reer baydhabo waa inii jecelahay wallaahi iyo billaahi talla waa inii jecelahay koonfur galbeed reer koonfur galbeed waa inii jecelahay meel walba aad joogtin deegaanadiin nabad iyo barwaaqo ku noolaada ilaahay waxaa inii kaga baryayaa mid inii dhiba mid dhibaato inii horseeda mid deegaanka dib u celiyo ilaahay ma inii keeno ka aaminsan inuu lacag ka samaysana waxaan leeyahy ilaahay xilkuma siiyo ka aaminsan inuu u tartamaayo ku bixinaayo 200 iyo 300 oo dollar war waxa wuxuu ku heli karay wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi xildhibaanada uu siiyey wuxuu uga heli karay ama dadka deegaanka ay jeclaan lahayeen 300 marku baydhabo gelin lahaa deegaanka koonfur galbeed sorry deegaanka koonfur galbeed marka uu geliyo uu iskuulo iyo isbitaal uu furo meel caafimaad u furo maanta waan dooran lahaa dadka koonfur galbeed waxay dhihi lahaayeen ama xildhibaanada laftigooda dad kale intay lacag ka cunaan oo isaga yiraahdo anigu wax lacaga aan bixinaya haba yaraatee ma jirto lacagii aan helay waxaan ku bixinaya iskuulaad hebel oo la sheegay inuu hadda qabyo yahay ayaan dhisaya waxaan rabaa jaamacad hebel oo hadda qabyaha inaan dhammaystiro wax lacaga haysta male waxaan ka rabaa codkiin wallaahi iyo billaahi tallaahi waad heli lahayd waana ku guulaysan lahayd farmaajo iyo xasan sheekh markay tartamayeen farmaajo ma haysan 50,000 dollar xataa ma haysan farmaajana calaa nin 100,000 dollar la siinay fiiri xasan sheekh calaa 100,000 oo dollar xildhibaanka la siinay war maanta haddii lacagahaas uu ku bixin lahaa deegaanka iyo soomaaliya uu ku bixin lahaa ma aaminsan tahay waxaan aaminsanahay musharax koonfur galbeed maanta xildhibaano lacag siinaya waxaa inii leeyahay bliis codkiinaa siinna alista xataa kulli markay shariif istakeen labta gureed hebel kulli markay iscajilaan abu mansuur roobo kulli markay iscajilaan doorta midka ugu lacagta yara asleedihiin danta dadka ugu jira jaorin xildhiba madax walbana lacag ka qaato waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada inay musharax walba lacag ka qaataan maantana codka siiyaan midka ugu fiican laakiin waxaan leeyahay musharax waxaan rabaa inaan ummadda soomaalida ugu baaqo dadka faragelinta ku haya koonfur galbeed in laga joojiyo dadka koonfur galbeed wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu khoje waa kuu jeedaa waxaan rabaa dadka koonfur galbeed raba in shaqsi iyo ka taageersan ay meesha geystaan faraha kala baxaan dadka deegaanka ha doortaan maasha allah caaw maasha allah khayr allah ku siiyo waxaan rabaa marka asxaabi videoga sheergareya please and please reer koonfur galbeed aan u duceyno
ee koonfur galbeed waxay dhagaha u taageeyeen doorasho xalaal ku dhacda. Nin fiican in dadku ay lacagihii iyo musharaxiintii iyo barwaaqadii deegaanada lagu bashaaraysto, laakiin maanta ma filayn khilaaf hor leh. Maasha allah, waa runtiis ummaddu way daalan tahay, dadku waa daaleen qaraxyo iyo dhibaato iyo dil. Sii nin loo dilay adeerkiis, sii nin loo dilay walaashiis, sii nin loo dilayay culummadii malaqyada, sii loo dilay dadku waa daaleen. Waxaan leeyahay marka bliis an bliis fiidiyogaas ii shaar gareeya intii idaawata intii maqalkii muuqaalkayga taqaanan. Waxaan leeyahay bliis koonfur galbeed, ilaahay waxaan uga baryanaa in uu ilaahay nabad iyo barwaaqo deegaankaas ka dhaliyo, in ay xildhibaanada ama dadka deegaanka ay doortaan mid dadka deegaanka koonfur galbeed anfaca. Yaan ilaahay uga baryaya reer koonfur galbeed, waa ina jecelahay, mar walba waa ina garab taaganahay, waa inii duceynaa. Wax kale aan ku taraya ma haysto, waa inii duceynaa. Ma joogi maanta, haddaan joogi lahaa ilaahay ku dhaartay xildhibaanada xataa wuu sheegi lahaa. Marka waxaan leeyahay dadka koonfur galbeed, ilaahay nabadda iyo barwaaqada haynii siyaadiyo. Kuwa dhibaatada inay dhibaato inay ka sameeyaan ama shaqsi ay wataan raba inay inii keenaana, ilaahay subxaana qadar in ka qaban doona. Waqtigii dadka loo keeni jiray waa dhammaatay. Waxaan leeyahay tii dhacday hala maqlo, tii dhacday waagii xasan sheekh xildhibaano lacaga dhiibtay, sax waa dadka lacagii aaminsan lacag qaadasho waay xildhibaanada waa u sheegaba qaata lacagaha ka aruursada, laakiin codka siiya kii danta iyo dadka deegaanka dan ugu jirto. Laakiin nimanaa taqaaniin oo hoos laga riixayo iska ilaaliya reer koonfur galbeed. Waxaan leeyahay anigoo ini jecel, bliis ilaahaygiina barya, ilaahaygiina u laabta, in ilaahay barwaaqo iyo nimco uu ilaahayna siiyo kuwa dhibaatada inka hayana, ilaahayna ka qabto. Waxaan leeyahay gudoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed, maanta ilaahay ka sugo dad koonfur galbeed adigu ku dhageysanayaan, waa inaad go-aan ka soo saartaa cidda doorashada gelisa, cidda doorashada u imaanaysa, cidda dadka deegaanka dan ugu jirto. Una sheeg shacabka, hadla war, hadla oo idaacadaha la hadla oo dadka kiciya, oo dadka tusa ilaahayn ku dhaariya waxaan dadka lagu sameynayo. Dhibaataa beri in kasoo gaaraysa aabe inay leedahay, berita aabe inay leedahay. Maxamedu calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ini jecel, hadduu ilaahay iraado asxaabtayda iyo beri leef, hadduu ilaahay iraado by double life, hadduu ilaahay iraado aad arki doontiin oo laga soo waramayo wararkii ugu dambeeyeyna saacado ka bacdi waa inii soo dhigaya. Hadda wararkii ugu dambeeyey hadduu gudoomiyaha is casilo waa inii soo dhigaya saacadahan. Haddii beri ay dhacdana waa inii soo tibin doonaa. Dadku waa inay fahmaan, shacabow meel walba aad joogtin fahm, waqtigii dadka laynii keeni jiray, dadka laynii yeerin jiray, lacag waa qaadasho, nin walbaa laga qaato. Ninkii yiraahda xildhibaanada waxaan siinayaa laba boqol oo kun, waxaa tiraahda codkaada iskale, lacagta ka qaata akoonka shubta, codka hebel siiya. Sidii ka dhacday Hirshabeelle, sidii ka dhacday Cadaado, xildhibaano ayaa kuwii aan ognahay oo kusoo baxay xoogga iyo beenta oo dadka meelaha iskugu xira iska dhaaf, laakiin xildhibaanada sida daacada tartanka u gale waa lagu soo riyay. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ni jecel, beri subax iyo wararkii ugu dambeeyey iyo fiidoga aa sheergareysiin reebee dhaba nabad iyo barwaaqo, ilaahayna siyaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.